maanta si rasmi ah waxaa lagu dhawaaqay imtixaanaadka fasallada sare ee dugsiga sare ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya fasalka 4aad iyo dugsiga dhexe fasalkiisa 8aad intaa ka bacdi Santifi waxa uu wareysi gaar ah la yeeshay gudoomiyaha gudiga imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax ugu horeyn waxaa jiray arrimo dhinaca macallimiinta ku saabsan iyo lacagaha uu la sheegay in macallimiinta ay ka maqan tahay arrimahaas oo ka hadlaya gudoomiyuhu waxa uu ka yiri lacagta horta waxa weeye macallimiintu laba qaybood bay ahaayeen qayb macallimiinta dugsiga dhexe saxaysay bay ahaayeen macallimiinta lacagtoodii waa la siiyay dalabka footarada kala horeeyay qolada xisaabaadku markay sameeyeen kolka wayna badnaayeen macallimiinta yaani waxa weeye tirada dugsiga dhexe ayaa aad u fara badnayd dabadeedu footarkooga waa la sii qadimayo maadaama ay badan yihiin waayo lacagta qofka isaga toos loo siiyaa cidna lama mariyo nambarkiisa lagu qoraa isagaa saa toos loogu diraa waa lacagta hoos u baxda qaybta dugsiga sare ee iminka aan weli qaadana iyagana processkiibuu ku jiraa iminka maanta iminka halka waxaa la iminka la ii sheegay maanta waxay ahayd in loo qaado way soo martay maaliyaddii way soo dhaaftay hanti dhowrkii way soo dhaaftay waxa weeye in la gudbiyo oo dabadeeta maaliyadda banka loo gudbiyo ayaa dhiman runtii iyaguna way qaadanayaan marka wax alla wax dhigoo ka jiraan ma jiro macallimiintuna waa macallimiinta iyadii aan weligay wada shaqayn jirnay 26 sanaan wax isla qabanaynay waanu isku kalsoonahay habsanka yarna waxa keeni kara waxyaala fara badan baa keeni kara habsanka waxa weeye ku talagalka qof baa yar xanuunsan kara xataa foosarka ku had ka rabtay inuu garaacaa laga yaabaa inuu yar xanuunsado ama hargab yar qabto toddobaad oo maqnaa waxbaa bini aadmiga wuxuun baa yar hakiya aw lagumay dhici jiri insha allah waxaan filaynaa inay dibna u dhicin wasaaraduna runtii waxa weeye way ka dadaalaysay in arintaasi degdeg anagii wasaaraduba sina umaanu kala maqnayna waanu isla soconnay waanan arintaa daba soconnay waxaan ku rajo weynahay inay si degdega macallimiinta gacantooda usoo gaari doonto waana ka raali gelinaynaa intaa yar habsanka ku dhacday runtii de macallimiintuna waxaan u sheegayaa cid kastoo halkaa wax ka raadinaysa inay ogaato macallimiintu waa macallimiintii dalka lahaa maha macallimiin shisheeyo meel kale ka yimid wayna la socdaan siday wax yihiin macallimiinta saaxiib ahnu nahay way og yihiin halkay wax baraya wayna og yihiin inaan hagrashi jirin xafiiska imtixaanaadku inaan hagran way ka warhayaan marka waxa weeye aana daatayba dabadood la qabay waxaan macallimiintan ugu bishaareynaa waxaana in la helay insha allahna hadda kadib aanay dhici doonin marka ayaan gudoomiyaha oo weydiinay bal arrimaha keena inay dub u dhacaan ama lacagta ay gunnada u leeyihiin macallimiinta saxda gaar ahaan kuwa dugsiyada sare in waqti intaa leeg ay ka maqnaato iyo arrimaha keenay waxa uu ku jawaabay gudoomiyuhu maya waa arrin farsamo unbay ahayd laakiin wax kale oo xumaanihi matalin arrin farsamo ayaa meesha iyo timidoo farsamada bini-aadmiga waxa weye waxa laga yaabaa waqti la rabay misle ribootka oo kale oo ama waxa laga yaabaa inuu kuu sheego kuli qoladii xisaabaadka oo kale haddii inantii foosterka dee garaacaysay maaniga kule mid waa la sii qadimay kii kale waxa laga yaaba waxa dhici karta in mataqaanaa aw habsan aw qof ka yar habsaamo marka wax kaloo balaayay ma jirin waa arrin farsamo arrin farsamo ayaa jirta kow hal arrin oo yaroo kalaa jirto markii hore waxa ahayd miisaaniyadda iyo tirada ardayda yaraa isdabooli jiray laakiin sanadkan waxoogaa miisaaniyadda ayaa la rabay ina korodho halkii korodhka laga tegi lahayd bayna korodhkii ayna gaarin miisaaniyaddu oo ardaydiina waa soo korodhay covid-19 iyo wixiina uu markaa miisaaniyaddaas halkaa in yar hinqasa yaro miisaaniyaddiina way jirtay runtii marka laakiin ma ahayn wax cillado oo kale may jirine farsamada unbay ahayd waana ilaahay idankii degdeg baana iminkana loo helaya laakiin runtii wax ciladahoo ama cid wax diiday ama cid wax ka qaadatay ama cid wax midna ma jirto runtii laakiin cillad yaroo farsamo iyo miisaaniyadda tirada ardaydoo korodhay waay sanadkii hore waxay ahayd covid-19 hal maalin baa imtixaanka la qaaday sanadkana waxaa la qaaday intaasoo maalmood dabadeetana waxa weeye waxa laga yaabaa inuu miisaaniyadda ku talagalku tii hore ee sanadkii hore un deena loo soo daayay annaguna in korodhaan udee filaynay moogta oo halkeygii hore ka korodho axmed cabdiraxmaan xirsi sahan tv argeysa hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.